ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته احبتي في الله كسو دوالا شريمي شانل waxaan idin leh meel kasto aad joogtaan dal iyo dibad iyo dad kasto aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kasto aad tihiin rag iyo dumar Allah subhanahu wa ta'ala waxa idin kaga baryaya cimri dheer oo cibaado leh adduunyo meel san leh aakhira janna leh inuu ina siiyo dhammaanteena aamiin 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 waxaan rabaa inaan ila wadaagtaan horta adduunyo markay ka dhamaato ama ay ku dhamaato waxa ku habaaraya culimada waaweyn culimadu waaweyn habaarkoodana waa xaq maxaa yeelay markay habaartamaan waa meeshii ugu dambeysay oo wax ummadda dhibaya ay arkeen haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aad ila wadaagtaan sheekh maxamed cabdi umal oo habaartamaya weliba muxuu ku habaartamay yuusa habaaray inaad ila socotaan iyo wuxuu ku habaaray ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan insha allah biidnillaahi alkariim hadda ka hor markaan muqdisho tagay dumarka waxyaalahan u ololeeya culimada ballansaday Soomaaliyeed shirkaasaan ka qayb galay ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa 10 iyo tiro ka badan dumarka markaan fiiriyay waxay ka hadlayaan iska daa laakiin la fahantooda markaan fiiriyay hal islaan oo konton ka yar ma jirto hal mid waa 6 iyo wixii ka sarreeya waa waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaada ila taaga kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilligu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray way xilliga ay foofeen oo xumaanta iyo munkarka iyo diin xumada u foofeen dadka noocaas oo kale taa intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo intuusan Ilaahay hanuun ugu talagalinna Ilaahay ha soo qabto oo Ilaahay ummadaha ka qabto oo caafimaadka Allah ka galo oo maskaxda Allah ka galo oo meel kasto ay u dhiman karaan Allah ka galo oo Ilaahay ummadaha ha dhaafi intii Ilaahay ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo inta kale ummada ibtileynaysa diinteeda laga kari lahayna Ilaahay aafad degdeg ah ku keeno ummadana ha ka qabto Ilaahay habarkiisa inaguma soo daro Ilaahay ha inaga badbaadiyo ciddii hanuun u qoranna Allah ha soo celiyo ciddii hanuun aan u qorneenna shartooda Ilaahay naga xijaabo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh